kulan lagu taageerayo xildhibaan maxamed baare shire oo ka mid noqday golaha baarlamaanka puntland oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada gobolka bari ayaa maanta ka dhacay magaalada muqdisho kulankani oo isugu yimaadeen dhalinyarada ka soo jeeda gobolka bari ayaa xildhibaan maxamed baare shire uga hambalyeeyey xilka culus oo uu ka qabtay maamulka puntland waxaana kulankaasi si kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii haweenkii iyo weliba cuqaashii ka soo qaybgalay ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay caaqil cabdi axmed faarax isagoona xildhibaanka ugu hambalyeeyey islamarkaana ugu duceeyey in alle xilka culus la garab galo maxamed baare shire ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca oo sembari meesha wanaagsan oo fiican khayrka ku jiro muxuu ahay qofkii fiican waayo sababtoo ah waxa hadda aynu ku ordaynaa waxa hadda loo ordaya oo lagu kartamaya waxa waaye in muxuu ahay waxqabadka muxuu ahay ninkii meesha ka noqon doona madaxweyne nin walba uu siiyo oo xildhibaanihi codkiisa soodka ah inuu noqdo ninka daacadda ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosiyo oo inoo noqdo nin muxuu ahay wanaagsan oo qof fiican oo maanta wadanka wuxuu qaban kara soo doortaa nin dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay haaruun xaaji sugule oo ku hadlay afka dhalinyarada gobolka bari isagoo sheegay in xildhibaanka uu yahay mid wax karad ah islamarkaana aan dalka dibadda uga bixin xoog badanna ka haya xaaladda shacabka ay ku sugan yihiin runtii xafladan quruxda badan ee sida weyn loo soo agaasimay aad bay farxad iigu tahay inaad kala soo qayb galo mar labaad iyo mar saddexaadba waana u hambalyeynayaa runtii maxamed baari shire waa nimaanu aad isu naqaano wax badan dowladihii puntland ka soo shaqeeyey kuwa hadda jooga iyo kuwii horeba la soo shaqeeyey waa nin howlkara waa nin shacabka uu matalo iyo bulshada uu matalo iyo gobolka uu matalo kaalintiisa xildhibaannimo ka qaadan kara dowr siyaasadeed ee muhiimana maaragtay oo muuqdana ka soo bixi kara runtii dadku waxa moodaa sannadahan dambe inay door bidayaan dadka quruba joogta ah taas waxaan leeyahay ka jooga waxaan maaragtay anigu aan aada u taageerayaa in dadka daljoogga ah oo xog ogaalka ah oo wax sixi kara oo ummadda mateli kara in mataqaanaa la soo xulo runtii waxaad moodaa in maaragtay ay aada maaragtay uga fiirsadeen beesha maaragtay Cali Saleebaan gaar ahaan Cumar Cali xildhibaankaas ay maaragtay soo xuleen ugu dambeyn ayaa waxaa kulan ka soo xiray Cabdikariin Layloon oo ka mid ah dhalinyarada waxgaradka ah ee ku sugnaa goobta isagoo sheegay in aqoon wanaagsan uu leeyahay xildhibaanka islamarkaana fariin u diray aqoonyahanada salaadiinta iyo dhammaan shacabka soo doortay xildhibaankani Baari inta aan ka aqaan shakhsi ahaan Maxamed Baari waa nin howlkar ah oo dhalinyaro ah oo firfircoon dabcan xubinta uu reerka u matalayana waxaan filayaa xubin uu ka soo bixi doono inay tahay fariinta aan u dirayo oda dhaqameedada iyo aqoonyahanadii dhalinyarada beesha Cumar Cali waxaan dhihi lahaa waxay tahay taageero inay u muujiyaan ninkaa dhalinyarada ah oo waddanka waqti badan joogay oo dowladihii hore oo soo maray Puntland qaybo muhiima ka qaatay waa nin aan isdhihi karo xubinta uu galayo xildhibaannimo oo kasoo bixi kara marka waxaan rajaynayaa insha allah ilaahay inuu xilka u fududeeyo waxaan ka codsanayaa gaar ahaan beledajaha in uu taageero muujin u fiican uu muujiyo maxamed baari oo ah nin dhalinyaro ah maxamed yare star tv muqdisho